weli waxa socota tirinta codadka doorashooyinkii Soomaaliland maanta ka qabsoomay oo ay ahayd 13ka November gobolka Maroodi Jeex ayaa goobaha intooda badan aan codadka la dhameystirin waxana ay isugu soo biyeeshaan doonaan xarunta commissionka doorashooyinka guud ahaan gobolka Maroodi Jeex oo aad u ballaaran 400 iyo 1000 cod in ka badan ayaa yaala iyadoo ay tahay meelaha ugu waaweyn ee lagu heerdamaayo ayna ku kala baxayaan xisbiyada loolanka ugu xoogan ee u dhaxmaraayo ee kulmiye iyo wadani gobolada bariga ayaa warar kala duwan ka soo baxayaan inkastoo aanay ahayn kuwa rasmi ah oo ay commissionka doorashooyinka Soomaaliland shaaciyeen commissionka ayaa ka digay najiitooyinka hordhac ah ee la faafiyo kuwaasi oo keeni kara khalkhal nabadgelyo iyo kacdoon dadweyne hase yeeshee waxa jira warar ay baraha bulshada si weyn ugu baahinayaan xisbiyada wadani iyo kulmiye siiba xisbiga wadani ayaa guulo waaweyn ka sheeganaya gobolada bariga Soomaaliland kuwaasi oo hore loo saadaalinayay ama si ay u durusayeen xeeldheerayaasha siyaasadu inuu ku badin doono gobolada bariga Soomaaliland maadaama oo ay si weyn uga soo horjeedeen siyaasadda madaxweyne Biixi iyo xisbigiisa uu haatan ka sharaxan yahay doonayona inuu mar kale soo baxo ee kulmiye si kasta ay ahaatoba waxa socota weli tirinta codadka najiitada rasmiga ahna wax la heli doonaa 12ka bisha oo ay naga xigaan muddo 7 bishood hase yeeshee waxa jiri doona warar si weyn bulshada u jahwareerin doona oo kuwaasi oo isa soo taraya ama marba marka uu ka dambeeyo soo badanaya oo ay guulo ku kala sheeganayaan xisbiyada muxaafidka iyo mucaaradku xisbiga Ucud oo isaguna uu gudoomiye Faisal Cali Waraabe murashax u yahay ayaa la sheegayaa in codadkii ugu yaraa ka helayo goobaha bariga iyo galbeedka Soomaaliland wararkii ugu dambeeyay iyaguna ka soo baxay gobolka galbeedka Soomaaliland ku yaala ee Awdal ayaa sheegaya in ay wali fooda iskula jiraan xisbiyada kulmiye iyo wadani inkastoo aan natiijooyin rasmi ah laga hayn guddiga doorashooyinka Soomaaliland ayaa sheegay in ay ku dhawaaqayaan natiijada kama dambeysta ah iyagu aanayna ka ogolaanayn warbaahinta iyo sidoo oo kale dadka baraha bulshada ku jira inay sameeyaan natiijooyin khalkhal nabadgelyo dhaliya guud ahaan doorashooyinka Soomaaliland maanta looga dareeray ayaa ahaa kuwii ugu nabadgelyada badnaa uguna deganaa si lama filaan ah ayayna u dhacday arrintaasi iyadoo la filayay inay kooxaha huwantu soo qaadi doonaan weeraro kala duwan oo ay ku ekeynayaan 3 gobol ee bariga Soomaaliland xiga sidoo oo kalena meelaha qaarkood ama goobaha lagu kala cod badan yahay la hakin doono iyadoo oo goobo iminka lagu muransan yahay aan la soo sheegin iyo meelo ay rabshado ka dhaceen ay isaga soo horjeedaan mucaaradka iyo muxaafidka Soomaaliland wararka ugu badan ee haatan la helayo ee baraha bulshada soconaya ayaa ah kuwa mala awaal ah oo aan lagu go'aamin karin najiitada rasmiga ah iyo cidda guuleysatay xisbiga kulmiye ayaan ilaa iyo haatan wax dhaqdhaqaaq ah oo badan lahayn tan iyo markii ololuhu soo bilaabmayna waxa uu ahaa mid ka gaabinaya difaacashada kursiga madaxweynenimada iyadoo si weyn looga dayrinayo najiitooyinka uu helayo iyo sida uu ugu guuleysan karo mar kale doorashooyinka Soomaaliland hase yeeshee ciyaari waa gelin dambe oo labada gobol ee Maroodi Jeex iyo Saaxiil oo isiga ayaa la saadaalinayaa inuu codadka ugu badan isagu ka heli doono inkastoo najiitadaasi ay dib iska bedeshay oo meelo si weyn loogu saadaalinayay xisbiga muxaafidka ah ee kulmiye ilaa wareediyadu ay sheegayaan inuu ku sarreeyo xisbiga wadani waa warbaahinta xogogaal oo idin kala soo hadlaysa caasimada Soomaaliland ee Hargeysa saacaduna waa xilliyada dambe ee 12ka wixii ka dambeysa waxaana aynu si taaka-taaka ah idin la socodsiin doonaa inta ay doorashooyinka Soomaaliland socdaan dhaqdhaqaaqa iyo tallaabo kasta oo la qaado oo ka dhacda gudaha Soomaaliland